야, 한대기 있어. 야, 한대기 있어. 한대기 말아 부숴야 야, 말아 부숴. 수 내기 뭐가? 말아 말아. 몰라, 너 라카 브리 요르스 그거 내기 말아 너. 어머니 형님 가냐? 말아. 어머 구식나. 어머 구식나 야. 말아 말아. 말아 말아. 말아 말아. 말아 말아. 말아 말아. 말아 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كلنتو وانا ونكسن دي لهانتي مداود يا الملك استود نغا داور انسان دافع عالم كي دلك غديسا ان دمانتي هاد بان دي سلام انا وخا لنا الله يد شرفو هدي اي تاي مركي كوغو ريسيت سو بوقتو جنكه تسما فيلمس سبسكرايب صار ونا شير غري دمان اصحابتاده كوغو جيرتا فيسبوك تيك توك ايو واتساب كبا ما تو وحن سمينا وا برانك برانك انا اللي اسكم شيغيو برانك منو شقنا ميا مي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داود يا شيخ قالي وحن يد لنا هي جمعه منوره waxaanu ku suganahay istaanka business ka jiray aragteeda ama halka loo yaqaan Sultan Hotel eryadiisa waanu saaka brand ku sameeyney brandkan oo magaciisu yahay maxaad iga soo eegaysaa yahay ustaad Xamse oo maanta dadkii ka yabsaday hadaba waxaan idin leenahay daawad ayaal meel kasta oo ka joogtaan dunida daafaha dacaladeeda kala duwan hamoogaan ina tasma films inaad la gaadhaan share ta like ta iyo comment iga halay subscribe tii like ka anaga ilaawina waan salaamanti daawad ayaal akhaal idinku waxaan idin yeegtaa idinku ya waxaan idin ilaahay ku sameeyay waxaan yeegtaa ya hada ya waxaan idin yeegtaa ya ku yeegana oo tan iska socday waxaan idin xamdaha qasar wallahi oo iska socday inaad arag ya mar dambe aan soo eegnaa waya jacmada dadka daawriya kaar hadna assalaamu alaykum xana raay ya kale hadna maxaan kumeeyo kumeeyo waxaan ku leeyahay ilaahay sagaal ku leeyahay aniga igsa meel ku leeyahay ya salaam aleekum salaam aleekum ya wax ma aniga igsa taanta ino dambeysa salaam aleekum waxaan ku sheegnaa waxaan ku sheegnaa akaayo waxaan igsa ya aniga igsa ya ma ku faa'iideen ya abaal horina arki jirin يا راحوا الله احمد وختي زر ما حنيكسا يا حنيكسا ما دغ ها يا يعني يجي نورس كسو يا لما ما حنيكسا وقف بينين يا hanigeegsa ya hanigeegsa han kaaga ma la kusoo eebada ya ma la kusoo soo neegay ma ka war wax walba wallahi anoo ka bari yours ka goona neegay mar dambe waxaanu yuu ni kaaga war waxaanu ku sheegnaa waxaanu ku sheegnaa ya mar dambe aan neegin waa walnimaan mar dambe aan neegin dahna laad liyo gunneeg soo diim ka neegi ba soo yaa neegay ya soo diim neegay ya waa mar dambe aan neegi yours ba ya taagi ku yala ya ma dhoro noor kuma aan arag ya ma taay ka arisa waayo ma taay ka arisa ma taay ka arisa hadba no eegi mar dambe wallahi ilaahay iga sagayn dhul qulada hadba dambar dambe isay ya iska geeyda ya aan eegi sa wallahi is samad dhay ya amusta aan eegi sa ya assalaamu alaykum aan eegi sa ya aan eegi sa wada ku salaamay yimba aan eegi sa imka ninka ku haysta aan eegi sa aan eegi sa adiga ma hadlo tani ya hadii kullu midahir ya hadii la ego
haddii ay tahay markii kugu horeysay soo booqato channelka Tasma Films, subscribe saar una share garee dhammaan asxaabtaada kugu jirta Facebook, TikTok iyo WhatsApp-ka. Idinkoo kala socon doona xogaha iyo waxyaabo badan oo aad idin faraxtiyo qosol galiya, waxaana idin soo diyaariyo idin daadihiye inta badan sidaad ku taqaanaan Cadnaan Tasma. Allah ku sharfaan kulayna Cadnaan iyo Ustaad Xamsa oo maanta dadka ka yaabsaday. Ustaad Xamsa, dadka iyo daawadayaasheena maxaad leedahay? Waxaan leeyahay subscribe iyo like-ka anaga ilaawinada waan salaamintii daawadayaal.